heesta waxaan ku dhigeedu yahay kulan khayr leh. Waa erayadii cabwaan Mustafe Muskalay, laxanku waa Khadar Rambow, muusiga iyo farsamadu waa Cabdiraxiin Axmed Carab. Waxaana codadkooda macaan idinku soo gaarsiin doonaa Maxamed Dowlad iyo Xayaad Xigma. Waana soo saaristii Nice Starish Studio.
jecel xuma antuna kasto ay sameeyaan nama kala keheya nama kala keheya karim kayno parino wada kabana ilaashada kasbato qalbiga iyo kashaydaad kunoosho kasbato qalbiga iyo kashaydaad kunoosho karim kayno parino wada kabana ilaashada kasbato qalbiga iyo kashaydaad kunoosho kasbato qalbiga iyo kashaydaad kunoosho karim kayno parino wada kabana ilaashada kasbato qalbiga iyo kashaydaad kunoosho kasbato qalbiga iyo kashaydaad kunoosho adigoon ku tabaye